waxaan wanaagsan dawadayaal halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamku waa 25-ka bisha 9-aad sanadku waa 2020 qodobada iminkadana daawan doontaana waxa ka mid ah gabar ka tirsaneed xafiiska Roble oo ka mid noqotay dad ku dhintay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo ra'iisul wasaare Roble oo warka soo saaray maxay tahay dacwada ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo gudbiyay maxkamadda ICC wararka ugu dambeeyay khilaafka guud laabay iyo dabageed oo ka sii daraya ciidanka danab oo loo daabalay dhuusamreeb si ay ugu hortagaan ahlusunna wararkii ugu dambeeyay ahlusunna oo soo ragal celinaysa waa nidin qaada dhigi doonaa madaxweynaha Puntland Saciidani oo ka hadlay mowqifkiisa ugu aadan khilaafka Roble iyo Farmaajo qodobadan iyo kuwa kale faahfaahsaneed muuqaalkan kaga bogan doontaan fadlan daawade hadii aad nagu cusubtay nagu soo biir hadii aad tarana la joogtay inaad si shargareey muuqaalkan fadlan aragtida Saliimka wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb adiga oo kasoo aragtay dhiibanaya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sida ugu sahlan ee loo xalin karo waad ku mahadsantahay daawashadaada inuu ku bilaawno Hibaaq Abuukar Xasan oo ka tirsaneed xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka mid noqotay dad ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho geerida Hibaaq ayaa waxa xaqiijiyay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo qoraal uu soo dhigay Facebook ku yiri Ilaaha u naxariisto Hibaaq Abuukar oo ka tirsaneed xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka mid ah dadkiisa ka ku dhintay weerar bahalnimo ah oo argagixisada ay ka sameeyeen bar control oo ku taala isgooska Ceelgaabta Allaha u naxariiso dhammaan dadka aan waxba galabsan ee ku dhintay qaraxaasi fulaynimada ah Hibaaq waxa ay ahayd gabar firfircoon oo ka mid ahayd tiirarka xafiiska gaar ahaan qaybta arrimaha haweenka qoyska Ilaah samir ka siiyo iyada intii kale ee xaq darada ku dhimatayna naxariis jeenna ee bahasiye yiri macallimu dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku baaqay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka argagixisada waxaan qoysaskoodii iyo ummada Soomaaliyeed ee ay ka baxeen ugu tacsiinaya dadkii ku geeriyooday qaraxii argagixisadu maanta kula beegsadeen Muqdisho inta dhimatay Allaah u naxariisto dhaawacyadana Allaah bogsiyo waa inaan iska kaashanaa la dagaalanka argagixisadan hororka ah ee shacabkeena xasuuqa joogtada ku haya yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Fataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay bahda warfidiyeenada ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu fuliyay dhinaca soo miidaamiyay weetayna gaari laga soo buuxiyay walxaha qaraxa waxuna sheegay inuu soo dhex galay gawaari lagu baarayay kontroolka laga galo madaxtooyada ee ku yaala dhanka beerta nabadda ee gudaha magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxaan ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo uu mid ka mid ah ahaa askari ka tirsanaa ciidanka taraafikada halka 7 kale uu ku sheegay shacab dhaawac ayuu sidoo kale ku sheegay inuu gaarayo ilaa 9 qof kuwaas oo la dhigay qaar ka mid ah isbitaalada caafimaadka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho maxay tahay dacwada ka dhanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo gudbiyay maxkamadda ICC urur ay ku mideysan yihiin qareenada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah fadhigiisuna yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa haatan dacwad ka dhanka dowladda Soomaaliya u gudbiyay maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ee ICC taas oo ku taala magaalada Hague ee waddanka Netherlands gudoomiyaha ururkan garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax isla markaana la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in Hague ay u gudbiyeen ilaa 4 kiis oo ka dhana dowladda Soomaaliya kuwaas oo kala ah kiiska kiraan taliil dadkii lagu dilay baydhabo xilligii doorashada ee lafta gareen cunaqabateyntii la saaray Kismaayo iyo arinta dhalinyarada ee la geeyay Eritrea kiiskan u gudbinay maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah ayaa kala ah 4 kiis oo kala ah kiiska kiraan taliil xasuuqii ka dhacay baydhabo cunaqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaato fara badan ay ka soo gaartay shacabka Jubaland iyo dhalinyarada Soomaalida ah ee loo qaaday waddanka Eritrea iyo yiri garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax sidoo kale waxa uu tilmaamay in maxkamaddu ka aqbashay dacwada ay ka gudbiyeen dowladda federaalka isla markaana ay jawaab ka heleen sidoo hadalka u dhigay Yuusuf Cabdi oo hoggaan u ah qareenada dacwada gudbiyay ayaa intaasi ku daray in la gudagalo kiiskan ay ku xiran tahay fursada maxkamadda caalamiga ee dambiyada isla markaana iyada ka warsugayaan
maadaama ay gacanta ku hayso kiisas kale. Waxay ku xiran tahay fursadooda, maadaama kiisas badan ay jiraan, iyaga ayaa garanayo sida ay kiisaskaas u kala horumarin lahaayeen, ayuu mar kale yiri gudoomiyuhu. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa xubin ka ahayn maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dalka ay ka jirto xiisad xoogan. Wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka guud laabay iyo dabageed oo ka sii daraya, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa ku waramaya in uu ka sii darayo khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo ka dhashay kuraas ka mid ah doorashada aqalka sare ee maamulkaas. Murankan oo haatan cirka isku sii shareeraya ayaa ka dhashay labada kursi ee ka harsan doorashada aqalka sare, taasi oo ay isku qabteen Cali Guudlaabe iyo Yuusuf Dabageed. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in isfaham waa uu ku soo dhammaaday kulan ay yeesheen labada mas-uul, kaas oo looga hadlayay xalinta khilaafaadka dhexdooda ah. ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Cali Guudlaabe iyo Dabageed ay kala wataan laba murashax oo wada tartamaya kursiga beesha xawaadle, waxaana mid kasta uu doonayaa inuu soo saarto musharaxiisa, taasoo dhalisay khilaafka haatan hareeyay doorashada aqalka sare oo hakad gashay sababo la xiriira xiisadda soo korortay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay xalinta khilaafka ku baxeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa oo waawaan ka dhex bilaabay labada mas-uul. Khilaafkan ayaa waxaa ugu sii daray kadib markii ay murashaxiinta qaar cabasho ka keeneen hab maamulka loo wajahayo kursiga ay damacsan yihiin inay u tartamaan doorashada. Hirshabeelle ayaa si habsami leh ku bilaabatay iyadoo si furan loogu tartamay lix kursi ee doorashadooda lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Danaab ayaa loo daabulay dhowsa mareeb si ay ugu hortagaan Ahlu Sunna. Ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada dhuusa mareeb ee xarunta maamulka galmudug si Ahlu Sunna isaga difaacaan. Ciidamada kumaandooska Danaab ayaa gaaray magaalada dhuusa mareeb, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan si dhaqdhaqaaqa ciidan ee Ahlu Sunna ugu hortagaan. Magaalada dhuusa mareeb ayaa ilaa shalay waxaa buuxdhaafiyay ciidamada kala duwan ee dowladda, kuwaas oo lagu arkayo gudaha iyo daafaha magaalada dhuusa mareeb. Howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan magaalada dhuusa mareeb ayaa la sheegay inay la xiriiraan ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna, kuwaas oo shalay saldhig ciidan ka sameystay deegaanka Bohol oo Qoraxsiin, waqooyiga kaga beegan magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ay dib u doonayaan qabsashada magaalada dhuusa mareeb, Guriceel iyo Mataban oo horey looga saaray. ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan khilaafka ka dhexeeya Roble iyo Farmaajo. Waxaa markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danay uu ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Saciid Danay ayaa ku marqaatay furay Farmaajo isagoo si cad u sheegay in bishii May ee sanadkan 2022 uu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble ay naceeb ku tahay heshiiskii uu galay inuu ka baxo. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ee Farmaajo inuu fuliyo ballanqaadkii uu ra-iisul wasaare Roble ugu wareejiyey amniga iyo doorashooyinka, una u madax banneeyo dadaallo kala duwan oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa fashilmay, waxaana gabi ahaanba istaagay waawaantii laga dhacwaday labada dhinac. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble ayaa markii hore ka bilowday xilka qaadis uu ra-iisul wasaare Roble ku sameeyey agaasimihii hore ee Danisa Faadi Yasiin, waxaana sii xoogaysay khilaafka markii Farmaajo awoodaha ka dhimay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble. Waa hagaag daawadayaal, halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Janaalka Xulashada Wararka. Dawshadii noocan iyo la socodkii noocan doon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.